dagaalamayaal al-shabaaba oo doonayay inay ka gudbaan magaalooyin ka tirsan gobolka shabeellada dhexe isku aruursanaya guri ku yaallaa meel ka tirsan degmada mahadaay e gobolka shabeellada dhexe ayaa la gaarsiiyey khasaarihi ugu cuslaha ama waxaa gaaray jab culus kadib markii diyaarado dagaal ay duqeeyeen duqeyntan oo shalo dhacda ayaa xogteeda la helay xalay ama saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay degaal lagu magacaabo fidow oo ka tirsan degmada mahadaay ee gobolka shabeellada dhexe guri ku yaalla oo ay kooxda isku aruursanayeen ayay diyaarado dagaal duqeeyeen maalintii shale ahayd waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho io dhaawac inta ay sirdoonka soomaaliya xaqiijiyeen diyaaradaha waxduqeeyana ay sheegeen waxaa ku dhintay ugu yaraan toddoba-iyo toban dagaalame oo kooxda ka tirsan tareentaasi ka badana dhaawacyya ka soo gaaray tuulooyin iyo deegaano badan ayay isku soo mareen dagaalamayaashaas lama oga halka ay ku wajahnaayeen laakiin markii la duqeynaya waxay ahayd saacado un kadib markii ay galeen guri halkaasi ku yaalla kadibna diyaarada dabajoogay oo dhaqdhaqaaqooda la socday ayaa gantaal ku dhuftay halkii ay kusugnaayeen halkaas ayeyna ku dhammaadeen kooxdii al-shabaab ee deegaanka vidow ee gobolka shabeelada dhexe kusugnaa vidow waxuu ka mid ahaa goobaha ugu weyn oo al-shabaab ay ka taliyaan ama ay ku xoogan yihiin dadkana lagu dhibaatayn jiray haddase waxay doonayeen inay meelo kale uga sii gudbaan duqeyn culus ayaase lala beegsaday muddooyinkii lasoo dhaafa waxaa aada u yaraa dhaqdhaqaaqa kooxda iyadoo ay kooxda ku jirtay gabaad kadib marki ay kordheen duqeymaha dhanka cirka ah sidaas si lamid ah waxaa jira dagaalamayaal badan oo kooxda ka tirsan oo doonayay inay magaalooyin kale u gudbaan oo ciidamada hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ay qabteen kuwii ugu dambeeyey oo tobanaan ah waxaa laga qabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan kuwaas oo hay-addu sheegtay inay ku wajahnaayeen deegaano ka tirsan gobolka mudug oo dagaal uga furan yahay si lamid ah waxaa jira dagaallo iyo duqeymo kooxda deegaano ay kusugnaayeen lala beegsaday oo laga qabsaday meelo muhiima waxaana ugu dambeeyay deegaanka jeex jeexa uo ku yaalla koonfurta gobolka mudug degmooyin kale oo muhiima ayaa kooxda laga qabsaday waxaana ugu dambeeya degmada ceeldheer ee gobolka galgaduud magaalada masagaway iyo goobo kale haddana ciidamadu waxay kaabiga ku hayaan degmada galcad ee isla gobolka galgaduud ku taalla halkaas oo ay bilooyin kohor kasoo baxeen milatariga soomaaliya iyo ciidamada kuwa deegaanka duqeynta deegaanka video ka dhacday ee lagu dhameeyay dagaalamayaasha al-shabaab waxay kooxda u geysanaysaa dhaawac kale oo culus iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la daalaadheceysa dhibaatooyin ay ka dhexashay howlgalka militaria ee muddada sanad iyo barka ah soomaaliya ka socda al-shabaab oo markii hore weeraro geysan jiray hadda waxay ku jiraan gabaad waxaana yaraaday ama dhammaadayba dhammaan meelihii ay weerari jireen ama magaalooyinkii ay weerarada ku qaadi jireen sida saldhigyada ciidamada dowladda kuwa macawisleyda ama ciidanka ajnebiga ah ee soomaaliya taageera xataa magaalooyin waaweyn oo soomaaliya ku yaala o ay qaraxa ka geysan jireen oo ay muqdisho ku jirto ayaa xaalad deganaan ah muddooyinkanba laga dareemayaa waxaana ugu wacan dagaalka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay kooxda ku qaadeen iyo duqeymaha dhanka cirka ah ee kooxda lagu wado hore ayoa a-shabaab deegaano ka tirsan gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan dhulka hoodka ah ee loo yaqaano deegaanka ciid ciidka ee gobolka shabeellada dhexe kooxda u galeen muddo toddobaadi ayay ku jireen inkastoo markii dambe laga saaray haddana weli waxay isku dayayaan dhulka kaymaha ah inay galaan waana sababta keentay in la duqeeyo oo khasaaro culus kooxda la gaadsiiyey ama ay diyaarado kor ka ilaaliyaan meelaha shabaab ay geli karaan waxay wararay kusoo kordha gudahaan howlgalka soomaaliya ka socda waxaa idin kugu soo gudbi doonaa wararkeena dambe insha allah ماريان محاربتا هيا هو بلابتا ما ديار بار راشنكا ما بكرين معبودكو محاتكو وضا ما بالله يجعله ايه فصر مر بتدنو اوه هدا انكو فهمي مروى فتيلة سنتر وارومين تر ريادة انا كو مقرن مروى وحارون تكلية ايه كدبين كرتر ريادة انا افكاق عانا قبو لقو قبي